xaruntaadii bixinta caafimaadka degmada Dartole ayaa waxaa ka jira isbeddel lagu sameeyay daryeelka caafimaad ee ay hooyada iyo dhallaanku ka helaan xarunta caafimaadka degmada Dartole ee gobolka Duulo. Iyadoo ay jiraan baahiyo la xidhiidha adeegga xarunta caafimaadka degmadaasi Dartole, ayaa waxaanu booqanay xarunta caafimaadka degmadaasi si aan wax uga ogaano adeegyada kala duwan ee ka jira iyo sida ay u gaarsiiso adeegga bulshada. Tan iyo intii aanu ku sugnayn goobtaasi, waxay indhahaygu qabanayeen oo keliya hooyooyin ilmahooda keenay xarunta caafimaadka si loo siiyo tallaalka joogtada ah, iyo hooyooyin kale oo iyaguna markaasi la sugaya adeegga tallaalka. Haddaba, xubno ka mid ah hooyooyinka aanu kula kulannay xaruntaas ayaa nooga warramay xaaladda guud ee ay ka helaan xaruntani caafimaad. Saaka u yimaaday tallaalka, inaan ilmaha tallaalo, isagoo qaatay tallaalkii saddexaad, saddex bilood bay jirtaa. Kii markaa aan dhalay waa la ii tallaalay, afarta kii markaa ka baxayna waa la tallaalay, haddana waa markii saddexaad. Si fiican baan maxaan ku dhahay noogu shaqeeyaan dhakhaatiirtu, qaarkiina waan haysanaa. Marka maxaa ku dhahay hooyooyinkaas aan ka mid ahaa, maanta waa markii saddexaad. Markii koowaad ee magaranaysaa aan xarunta ku umulay waa la ii tallaalay, afarta kii markaa ka baxayna waa la tallaalay, haddana waa markii saddexaad. Adeeg aad u fiican baan ku helnaa. Qaybta dhalitaanka oo kale, hooyooyinka uurka leh, aad si fiican baan maxaa ku lahaa aan u helnaa. Tallaalkii hadday tahay markaan uurka leenahay, markaan dhalayno, marka maxaa ku dhahay ilaa lix bilood, saddex bilood, maxaa ku dhahay kaarkii kale, xitaa nafaqada hooyada nafaqa darada hayso, iyadana waa nala siiya. Maxaa ku dhahay aad bay xarunta maxaa ku dhahay si fiican ugu shaqaysaa hooyooyinka. Sidoo kale, Maxamed Maxamuud Daahir waxa uu ka mid yahay xirfadlayaasha caafimaad ee ka howlgala xarunta caafimaadka degmada Dartole, wuxuuna sheegay in xaaladda adeeg bixinta xaruntani caafimaad ay fiican tahay, isla markaasina loo baahan yahay xirfadlayaal caafimaad oo ka howlgala markaasi waxaha kala duwan ee ka jira xaruntani. Halkan saaka aan ka bixinayno waxa weeye waa tallaalkii EBI-ga ahaa ee joogtada ahaa, kaasoo magaranaysa ay jiraan tallaalka. Waxaa jira maadaama uu rootiin yahay seshonkii, waxaan bixinaa sida irbadaha BCG-ga ah ee tobanka dhalo isugu xiran. Sidii aan uga faa'iidaysan lahayn ayaa ayaan kasta oo isniin ah, waxay hooyooyinku ku wacyigashan yihiin inay isugu yimaadaan iyaga oo doonaya inay ka faa'iidaystaan BCG-daas. Marka rootiinna wuu u socdaa toddobaadkiiba, laakiin maalin kasta oo isniina BCG-da si ay isugu yimaadaan ayay iyagoo wada jir ah bay u yimaadaan. Marka maantana waxa weeye waa maalinkii alyanasishanka BCG-da aanu halka ka siinay. Guud ahaan, xarunta waxaan leeyahay indhihiinaad ku aragtaan inay tahay xarun isbedeshay. Dhanka biyaha, annagoo nacaan lahayn bay biyuhu burqanayaan. Shaqaalaha caafimaadka sidoo kale, shaqaalaha dhaganagula, hadda ninkan waa lab technician weeyaan, anigu EBI-gii baan ahay, waan iscaawinaa. Bulshaduna way nacaawisaa, annaguna waan caawinaa. Marka maasha allah baan leeyahay, maasha allah, xaruntu aad bay u fiican tahay, dadku aad buu u wacyigashan yahay. Dhinaca kale, waxaanu xafiiskiisa wareysi kula yeelanay isla markaana nooga warbixiyay xaaladda guud ee ka jirta xarunta caafimaadka madaxa xafiiska caafimaadka degmada Dartole ee gobolka Duulo, Maxamed Cabdirasaaq Mursal. Runtii adeeg bixintu aad bay u fiican tahay. Guud ahaan, degmada Dartole ayaa waxay ka kooban tahay hal heli center iyo toddoba qabale. Runtii toddobada qabale iyo halka heli center adeeg fiican bay bixiyaan. Anoo rabo marka dambe inaan joogo, tana caqabadaha jiro kulli baahiyaha haddaan dhahno, dee waan wada mutqaana baahiya mooda jiraan, taas dee inaan mutqaana inay siiso caafimaadka baahiya inay jiraan waa loogyahay. Laakiin adeeg bixintu runtii aad bay u fiican tahay. Saakan wixii aad arkayseen muxuu ahaa tallaalkii joogtadaha, maalinka tallaalka joogtadaha. Guud ahaan, waxaa kala duwan ayaa iyagana adeeggooda sidii loogu talagalay bixiyo, hadday noqoto MCH-ga, hadday noqoto EBI-ga, hadday noqoto laboratory-ga. Taas waa waxa weeyaan xagga adeeg bixinta. Walow jiraan waxaan adeeg bixiyo waxyaalo badan oo mutqaana ka dhiman, sida qaybta laboratory-ga kalanto, qaybta MCH-ga kalanto. Adeegyo lagu shaqeyn lahaa far badan way dhiman yihiin, laakiin runtii inta dadaalka anaga anagu adeegi sida loogu talagalay ayuu u socdaa. Tusaale ahaan, waxa jira inta waxaa ka mid ah layd la'aan baa jirto. Xaruntu waxa ay ku shaqeyso waa layd ee ugu muhiimsan. Marka layd la'aan ayaa ka jirto, ayaa waxaan sameynay layd solar ayaa ku xirnay, si kumeel gaadhe yaan layd solar ku xirnay. Sidoo kale, biyo la'aan baa ka jirtay, waxaan ayadana sameynay muddadii intaan imaanay irteedan joognay, biyo gelin ayaan u sameynay. Biyogelintaas iyo leerkaas yaa ugu muhiimsanaa. Xarunta labada meelood ugu muhiimsana ka dhaqaaqdo waa labadaas weeyaan. Labadan alxamdulillah rabbil caalamiin hadda way shaqaynayaan. Isku soo wada duubo
هذيك بحنت عاثمات كدك ما درت ولا أي على جوس مي سبيدل بلارن بل أفتح أحمد كعبي SRTV كوبل كدولو دك ما درت ولا